laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15/8/2018 gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu shaqo ka joojin ku sameeyay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee dawladda hoose xamar kuwaas oo magacyadooda ay sare ku xusan yihiin kadib markii uu agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dawladda hoose xamar ku soo eedeeyay in ay lacago sharci darro ah ka qaadanayeen bulshada ku nool gobolka Banaadir sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay warqadan ku socoto waxaa laga codsanayaa inay baaris ku sameeyaan eedeymaha loo soo jeediyay saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee dawladda hoose xamar maadaama lagu eedeeyay in ay lacago si sharci darro ah ka qaadanayeen bulshada ku nool gobolka Banaadir xeer ilaalinta waxaa loo gudbiyay dhammaan cadeymaha ku lifaaqan eedeymaha loo soo jeediyay saraakiishan sare ku xusan saraakiishana waxay isugu jiraan labo gaashaanle ah iyo hal dhamme ah kuwaasi oo ka kala shaqeynaya ama ka howlgalayay saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo kala ah degmada Shibis, degmada Hodan iyo degmada Warta Nabadda.